waxa xasaasiyad weyn inaan asxaabta qaaliga ah madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland Muuseebixii Cabdi oo gaaray degmadaasi og iyadoo waqtiyadu dambeysay ay jireen xoogo yacni dagaal marar dagaal waqtiga ay socday wadamada daris ku soo qaaday Soomaaliland. Waxa la dhigay madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuseebixii Cabdi iyo waqtigii hoggaaminayay ayaa safar ugu ambabaxay amba ugu baxay gobollada bariga. Madaxweyne Soomaaliland mudane Muuseebixii Cabdi waxa ay gaari doonaan fariisamada ciidanka ee degmadaasi og oo markii ugu horreysay ee madaxweynuhu safar ku tago ugu tababar ciidamada Soomaaliland ee jooga degmada og wixii ka dambeeyay 25 August ee sanadkan tagay. Mar haddii madaxweynuhu tagay maxaad filaysaa dhowaan ciidanka dagaal qaadaan? Guulka qaranka jabhada Soomaaliland ballanayay fi Soomaaliland daras muujiya muuqaalka nasi shirkare subscribe tiya like tishan tusku raaxiya qof kasta Soomaaliland darwaan ismuujiya mandaray muuqaalka meel fog gaarsiiya. Waqtiga kahor waqtiga hadda xilliga madaxweynuhu jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana jamhuuriyadda Soomaaliland Muuseebixii Cabdi uu isugu yeedhay kulan degdeg ah golaha wasiirada kadibna safarkaas ayuu baxay. Mar hadduu safarka u baxo madaxweynuhu og tagayna wixii xigay ayagana ku waaqaqda inay dagaal qaadaan yaa maadaama dalalka darisku dhaqtan dad jojin waaye waa iska difaacaya daa la dhaa markastaba qarankeena ayay gushanaan dilanahay maadaama difaaca dalka u kacaleynin waa in loo qaxaa qof kasta muwaadinina waajib saaran inuu qarankiisa difaaco. Marka qarankana difaacna inuu lahaa muuqaalkan inuu soo sheer garaya wixii warrana ee kasoo kordhana aan kala socod yaa la dhaa hagana kusoo gudbin doonaa markasta ku xidhno muuqaalka subscribe-na sida saar sidiina sheer garay like saar sidii commenti garay hagana kasoo dhiibo markastana ku xidhno telefishinkiina xaqiiqa muuqaalkan iga sheer garay saxda qaaliga wixii warar ka soo kordhay daalada warar xasaasiya waqti socda waqtiyadana daalada qaranka reer la guuleeyay cadow dambu yeeshay markaa muuqaalkayga si shir garay badan Allah ayuu si garsiya dumarkan isku imanano. Bismillahi Rahmani Rahim. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay golaha wasiirada Soomaaliland oo cadeeyay inuu diyaar garoobo doorashada dalka iyo doorashada iyo difaaca dalka. Fadhigii 130-aad ee golaha wasiirada Soomaaliland uu qabsamay maanta oo Arbaca oo taariikhduna tahay 2024-7-7 kana soo hormaray waqtigiisii oo shir guddoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuseebixii Cabdi kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaa lagu naqshay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin amniga doorashooyinka, difaaca qaranka, caafimaadka, diyaar garowga dastuurka Soomaaliland, dastuurka miisaaniyadda 2025 iyo horumarinta kalluumeysiga. Ugu horreyn golaha wasiiradu waxa ay warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka ka dhageysteen wasiirka arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaayan Axmed iyo golaha ugu warbixiyay golaha amniga guud ee dalka iyo xaaladda nabadgelyada mandaqada geeska Afrika. Sidoo oo kale golahu waxa uu warbixino ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dar Sacad Cali Shire iyo golaha ugu xukurin ka siiyey arrimaha dhaqan iyo dhaqaale iyo diyaar garowga odroska miisaaniyadda 2025 ee dalka, horumarinta iyo caafimaadka mudane Xasan Maxamed Cali Gafadhi oo ku dheeraaday weerarada xaaladda xanuunada kala duwan ee ay ka mid tahay xumada oo dalka ka jirtay muddooyinkii u dambeeyay kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha mudane Maxamuud Warsame Jaamac oo golaha la wadaagay qorshaha kobcinta Maxamed Warsame Jaamac oo uga warbixiyay golaha lana wadaagay qorshaha kobcinta iyo horumarinta kalluumeysiga oo dalka oo baahin weyn u qabeen bulshada Soomaaliland sidii suuqyo cusub loogu heli lahaa kalluunka dalka. Dhinaca kale golahu waxa uu caddeeyay in doorashadu waqtigeedii lagu qabanayo dalkana si adag looga difaacayo kuwa isu soo haystay inay waxyeeleeyaan qaranimada Soomaaliland ee usoo hanjabaya colaadu cusub tahay. Sharciga Soomaalilandna waajib ayay ku tahay inay sida ugu diyaar garoobaan doorashooyinka iyo difaaca qarankaba.
ugu dambeyntiina golaha wasiirada waxa ay taariikhda markii ugu horeysay loo qaybiyay qaybiyo qoraal xeerka ciqaabta guud ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu yeelan doono dalku, oo ay golaha keeneen wasiirka xiriirka iyo golayaasha qaranka Mudane Cabdi Nasir Maxamed Xasan Buuni iyo xeer-dhaliyaha guud ee qaranka Mudane Cabdiraxmaan Chama Haya. Intaasi waxay ahayd golihii oo sheegay waqtiga doorashada waqtigeeda ku dhacayso. Warbixinada kale aan idin aynu gudagali doonaa muuqaalka dee markii horeysay kusoo gaadho channelka subscribe saar kambale idina fursad aad la socoto aad noqoto daawadaha horeeya. Haddaad horan u sheegtana like ta share ta commentiga muuqaalka kale markii kasii gaarsiiya fursad warbixinada aad ka soo dhanka kale musharaxa Cabdiraxmaan Cirra ayaa waxa uu waxa aan guddiga doorashooyinka ugu mahadnaqayaa in uu caddeeyey in ay doorashadu waqtigeedii dhacayso 2024-ka bisha 11-aad 13-keeda ama 13-ka November u diyaar garoobay shacabka Soomaaliland ee isbeddel doonka ah iyo isbahaysiga xisbiga wadani oo isbahaysan doonaan isbeddelka dalka ka dhacana oo nabad ah iyo horumar ay ugu codayn lahaayeen isbahaysiga ugu horeeya ay wadayn doonka iyo wadani ayuu dhowaan dhexmari doonaa baarari ayuu yidhi musharax Cabdiraxmaan Cirro. Dhanka kale warbixinada kale aan waxaa ka mid ah xisbiga wadani waxa uu qaadan 10,000 oo dollar ah ku darsanayaa baa la yidhi dhismaha dhakhtarka Caynaba International Hospital. Wadani waxa uu Caynaba u arkaa xudun muhiim ah isuna haysa Soomaaliland, sidaa awgeed mar walba waxa uu taagan yahay inuu wax ku darsado horumarkeeda iyo korinka dhaqaale ee degmada faca weyn ee Caynaba. Haddii uu xisbiga wadani ku guuleysto talada wadanka, waxa uu xoogga saari doonaa dhammaystirka dhakhtarka Caynaba International Hospital iyo baahiyaha asaasiga ee degmada Caynaba oo mudnaan gaar ah leh waqtiga. Ama mudnaan gaar ah nasan doona buu yidhi, waxa yidhi gudoomiyaha xisbigaasi wadani Hirsi Cali Xaaji Xasan. Muuqaalka nimberka garsiiya madaxweynaha dalka Kenya Ruto ayaa dhalinyarada dalkaasi uga digay wadankooda inay dumiyaan, isaga oo sida oo kale digniin u diray oo wada shisheeya oo sheegay in ay dabada ka riixayaan qalalaasaha ka dhacay dalkiisa ama dalkaasi Kenya. Ruto ayaa sheegay yidhaahdeen si gaar ah u tilmaamin qowdaha shisheeya oo ku eedeeyay in ay qayb ka yihiin banaanbaxyaad fara badan muddo ku dambeeyay ka socday dalkaasi Kenya. Banaanbaxyadan ayaa la sheegay inay uga soo horjeedeen dalkaasi shacabkaasi cashuurta oo lagu kordhiyey. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu saas u kala waqtan u dhameeyay mushaarkiisa. Muuqaalka kaga sii sheeg karaa tumarfagsi garsiya warbixinada kalena aan kula dhalinaa wanaagsan gudbi doona dalada. Markasta warbixinada xaqiiqooyinka ee xilliga ay soo dhex madan kara socon doontaan muuqaalka naga sii sheer kareemir fugsi garsiya wuxuu warbixinada halkan inaad kala socon doontaan dalada.